waxaan ahay sheekh abdul xaw gabar programyadaada dhegaysataa waxba iga bedeleen bay tiri laakiin weli wax badan baa iga khaldan qof aad iyo aad u carab badan baan ahay bay tiri caradeeda badanina waxa keentay bay tiri inaan saddex nin oo kala duwan aan soo guursado hadda kii saddexaad baan qabaa bay tiri mar buu i furay bay tiri oo labaadkii khatar baan ugu sugnahay inuu haddana i furo anigiina isma joojin karo bay tiri isma celin karo bay tiri marka aanu iska hor nimaadno oo arrinu dhexdeeda yimaado waxay tiri aniga ayaaba isaga gacanta kaga horeynaya sidee baan caradan ku kontroolaa maxaa sameeyaa bay leedahay maxaad igula talinaysaa bay leedahay ina soo diceey bay leedahay bari tafadal mashkuuran maajuura alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi akhyaar sheekh aan ii sheegay calashaan barnaamijkan ee gabadhii isoo dirtay wallaahi way ku mahadsantaa waan ka helay la-aano waxyaabo badan oo anii heystay calashaan waan ka helay akula taliya tala ma qaadanaysaa marka gabadhii isoo dirtay way ku mahadsantahay barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyana ee wiilkii isoo dir way ku mahadsanyaan la-aano waxaa waaye soomaalida ma wada xumo la-aano waxaa ku jiro dad fiican oo si aad igu nasteexeeyeen way ku mahadsan yihiin walaabu waan ka helay sala allahu alay wasalam su-aashii shanaad waxaan u malaynayaa nin xaraaq badan oo wax yar haddii la isweydiiyo koobka waan ka helay saddex nin baan marayaa haddana khatar baan ku jiraa anaaba gacanta bilaaba waxaan ku dhihi lahaa gabar koobaad gabadh wiilkii hore waxaan ku waaniyay iyo gabadhii hore horta dabeecada waa la bedeli karaa in badan oo ka mid a waxaana lagu bedeli karaa kitaabka iyo sunnada inaad si dhaba u raacdo oo aad dhaqan geliso tusaale waxaa go-aan ku gaadhay haddaad carooto inaad iska dhaqaaqdo waxaad go-aan ku gaadhay haddaad carooto inaad isdulduubto dad eray dambaasoo celin haddaabad aragto inaad caroonayso inaad aagga bedelato haddaad aragto inaad caroonayso isku dayba inaad qosasho waxaa waxaan baratay garaabal adu sameeba somada dhiinadda waxaan doonayaa wax badan baa iga khaldan marqaab waxaad kuu sheegaysameen haddaad aragto inaad caroonayso bal isku day mar alla marka aad darato inaad caroonayso inaad qosasho mar alla marka arto inaad caroonayso inaad fariisato mar alla marka arto inaad caroonayso inaad musqusha gasho wallaahi barnaamijkan waa ka helay gabadhii iisoo dirtay way ku mahadsan tahay la-aano saaid igaaga farxisay la-aano waxyaabo badan aa ka arkay waxyaabo badan aa ka helay marka maanta wallaahi faraxsanahay waan ka helay barnaamij kale waxay iisoo dirtay caleeshaan qalbiga sida waxyaabaha caleeshaan waxyaabaha guusha sida lagu hana karo qofkii qalbiga sida waxyaabaha qaar iskaaga tirtiri karo mar alla markaad arto inaad caroonayso inaad qolka jiir gasho isdulduurto mar alla markaad aragto inaad caroonayso inaad aqrido maxaa la yidhahdaa khudi lcafwa wamur bilcurfi waacrid cani ljaahiliin cafiga qaado bal aayadda inay kugu soo dhacdo mar alla markaa caro ku qabato nabiga dardaarankiisi laa taqdob horta xusuuso gacantana jooji haddaad talada hadda iga qaadato waxaan ogahay inaad ku badbaadi sunnadii nabiga raaco weysayso calayhi salaatu wasalaam acuudu billaahi min ashaytaani arrajiim de mar alla markaa ardada caroonayso acuudu billaahi min ashaytaani arrajiim da fariisaba sudi acuudu billaahi samiici alcaliimi min ashaytaani arrajiimi min hamzihi wa nafsihi wa nafsi de fariiso seexo haddaaba seexato maxaad wax barbaxdaa oo haddaad fariisato maxaad wax barbaxdaa oo haddaad qolka isku duuduubto maxaad wax barbaxdaa oo haddaad aayad quraar inaad akrido aad damcdo maxaad wax barbaxdaa cadaalad bismillahi kariim sheekhul fadil alasu
ما يكون معه
بس أنا رجل كسر واحد كل واحد. إيه قوامين ذا إيه حكي؟ وأنا قبل ده أفران. حزوسناو. إنه شعلان شين شعيل إلى هير واللي كله. أيضا درت سيرنا وحول بقوق خلنجي. إيه حكي قبل ده أفران.